anigayo waftigaan wada socono oo ka kooban gudoomiyaha ku-xigeenka laba xubnood oo ka tirsan ururka sarifleyaasha waxaanu ka nimi shir saddex maalmood ah oo nooga socday aanu ku tagnay Nairobi halkaasoo World Bank ama banka caalamiga adduunyadu uu noogu yeeray inaanu la kulanno la taliyaag wada shaqeeyaan shirka waxaanu ka wada hadlaynay la taliyaasha la shaqeeya World Banka sidii xawaaladihii Soomaalida muwaadiniinta Soomaaliland ee dibadda ka yimaanayay ay sidoodu u socdaan shirka aad iyo aad baan isugu afgaranay qolada dadkiina wada hadlaynay aadna waxaan ugu rajo weynahay inay xawaaladihii sidoodii lacagtii Soomaaliland dariska dibadda ka yimaanaysa u soconayso alxamdulilah waxaan filayaa aadna ugu kalsoonahay inay arrintan u qancin doonto bunuugta tujaariga ah ee caalamiga ah khaasatan bunuugta ka shaqeysa bunuugta Maraykan iyo Ingiriiska in xawaaladihii sidoodii ay ku soconayaan insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wax kaloo aan sheego anigu maayo haddii waxay weydiinaynin World Bank waanu is aragnay waxaanu kaloo is aragnay niman la taliya oo ay isku xidhan yihiin oo kula xidhan dadkan donorska ee DVD oo kala ka mid tahay oo ina siiyo mucaawinooyinka oo kuwaas baan la kulanay muhiimaddayda ugu weyn waxaa inaanu kuwa la kulanno oo aanu samayno sidii ugu wanaagsan aan iswadaarsano ra'yi aaraad iswadaarsano sida ugu wanaagsan oo ay ku qanci karaan bunuugta tijaariga ah ee caalamiga khaasatan bunuugta Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska jooga inaanayn iga goynin lifeline khadkayaga nololeed ee ah xawaaladda Soomaaliland isku dibadda ka soo dirayaan waanu ku qancanay iyagana insha allah aad iyo aad baan u filaynaa inay ku qancaan.